حزبiga siyaasiga mustaqbalka oo kamid ah xisbiyada dalka ee sida ku meel gaarka u sharciyeysan wuxuu halkan ku cadeynayaa wuxuu ka qabo heshiiska Mogadishu ee shalay 17 September 2020 dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda maamulada ku meel gaarka ee dalka doodii falanqay kadib xisbiga siyaasiga mustaqbalka wuxuu soo saaray qodobadan xisbiga isbahaysiga mustaqbalka ma soo dhaweynayo natiijada shirka oo ah mid ku salaysan awood sheegasho danaysi qof iyo mid koox iyo ku tumashada qodobada dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya xisbiga wuxuu ambaareynayaa afduubka waajibaadka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xisbiga wuxuu ambaareynayaa madaxweynaha Soomaaliya oo gabay ilaalinta dastuurka kala dambeynta heerarka kala duwan ee hay'adaha qaranka iyo sinnaanta umadda Soomaaliyeed xisbiga wuxuu ambaareynayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku fiirsanayo xakameynaynin damaca madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ku meel gaarka ah xisbiga wuxuu ugu baaqayaa baarlamaanka Soomaaliya inuusan aqbalin in qof ama koox danley ah go'aan siyaasadeed ama saameyn kale ku yeelato masiirka ummadda u dhaarteen inay difaacayaan una adeegayaan waxaa baarlamaanka Soomaaliya laga codsanayaa inuu tallaabo sharci ah ka qaado kuwa xadgudubka iyo faragelinta ku hayo dastuurka iyo doorashada dalka xisbiga wuxuu qabaa in waxba kama jiraan yihiin kala diridda guddiga madax bannaan doorashada qaranka iyo diidmada kaalinta dastuuriga ah ee xisbiyada dalka baarlamaanka Soomaaliya keli unbaa ka hadli karo hooshaas xisbiga wuxuu aad ugu xun yahay ku tagrifalka dhaqaalaha ummadda ee lagu burburinayo shirarka min dalka lahayn iyo safarada xadidneyn waana waajib in la helo isla xisaabtan xisbiga wuxuu bogaadinayaa sabarka iyo dulqaadka ee goor walba muujiso ummadda Soomaaliyeed waxaana ugu baaqaynaa in si nabad iyo midnimo leh u istaagto xuquuqdeeda oo qofna duudsiin karin saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa kale ee faragelinta lagu hayo qarash iyo dadaal badan dalkeena geliyay waxaan ugu baaqaynaa taageeridda sharciyadda iyo dastuurka dalka dhammaad wabillaahi towfiiq